الله الرحمن الرحيم كل انت وانا وانا سند لها انت بداوده شي قيمه هي قدر انت بنغه مدنو هلكني والتلفزيون كعالمي جاي بدا اسحر انت سوغود مقاله ده هرغيسا توضي الوحي نسو غادني متان دي سوغود بين جيرني ور وحان دي انك اينه غيغا سوماليدا يغود هان بعالمك وركنا وحو ديار اسلام رهان سان هلكني كلا سوتسين دونتا هدي ربي قدراني وانا خير دونا توضي القضبدان وركيدين كو هيننا وحا كاميدا madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dambaal hambalyaa u diray dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland munaasabada Ciid ul Adxa awgeed gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa baaq u diray dhammaan ballamaha amniga iyo shacabweynaha reer Soomaaliland waxa magaalada Boorama laga dareemayaa dhaqdhaqaaq oo diyaar garowga munaasabada Ciid daawadayaal intaas waa qodobada ugu waaweyn wararkeena imkii aadna u diyaar galooba wararkaasi kuwa kalaba iyago faafasan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dambaal hambalyaa u diray dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland warkaasina waxay noo faafahinaya wariye Khadir Dambaal madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaan umada Islaamka gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland ugu hambalyeeyay munaasabada Ciid ul Adxa oo ku beegan habeenka caawa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu guud ahaan shucuubta Islaamka ee uga baryay inuu sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo isagoo xujeeda sanadkan ku hawlan gudashada waajibaadka xajkana uu rajeeyay inuu Ilaahay ka aqbalo acmaashooda iyo sidoo kale amalka suuban ay qabanayaan wana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي ومهدله ما انتوا عرفا ومعلمه ما انت إسلام كأقو وينين أقو بركة بدنين حجاج تاقن تاهي عرفا سقالوتك وحنو هم بلينا دمان أمد مسلم كاه ميري تشوكتبا وحنو هم بلينا نسومال الله قديد يبدبا إلهي وحنو كبرينا إنو برواقو إيا خير إيا عافمات إنا السيوه دديد ويبا ilaahay dambigaan ha dhaafo oo ki waalidkan ha dhaafo oo xujeeyta arrimaha taagan iyaga iyo inaga dambigaan ha dhaafo ilaahay waalidkan iyo wixii misloo dhintana ha u naxariisto ilaahay ha inaga xijaabo balaayinka colaad leh ee cayir leh ee cudur leh ilaahay ha inaga reer mariyo ilaahay khilaaf iyo khalkhal ha inaga hayo dalkeenna iyo dadkeenna Allaah ha barakeeyo ilaahay waxaan ku rajaynayaa sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash inuu gaarsiiyo sanado badan oo kale gaar ahaan waxaanu hambalyo u dirnaa ciidamada qaranka kuwa xaq raac hore jooga cadawga dibadda inaga ilaalinaya iyo kuwa iyagu aanan inala ciideen ee maalmaha ciidda heegga ku jira hariya habeen ee magaalooyinka iyo wadooyinka nabadgelyadana ku ilaalinaya ee tuuga iyo daalimka iyo faasuqa inaga ilaalinaya kuwaana ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo ubadkooda iyo oriyadooda si gaar ah inagu ducaynaynaa oo inagu mahadnaqayna wixii buka Allah inoo caafimaadiyo wixii meel dheer ku cadiban ilaahay ha ka soo saaro xabsi iyo cadaawada gacantooda ku jiraan ilaahay dhalinyarada ha inoo barakeeyo oo mustaqbalkooda ha wanaajiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dhambaal muqbahaya caalamiga badda Aston 4TV magaalada Hargeysa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa baaq u diray dhammaan ballamaha amniga iyo shacabweynaha reer Soomaaliland sida uu faahfaahinta warkani noogu sheegay wariye Axmed Daahir Nuux Nasabka Samaxaaji Axmed gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa isagoo hambalyo u diray shacabweynaha Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa munaasabada Ciid ul Adxa awgeed dhanka kale waxa uu gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waa Jaamaxaaji Axmed baaq u diray dadweynaha caasimadda Hargeysa iyo dhalinyarada maalmaha ciidda u dalxiistaga gobolada iyo sidoo kale goobaha loo dalxiistago isagoo sheegay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale nafahoodaba maadaama ay yihiin dhalintii waddanka waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan maanta waa sagaalkii bishii Dhulxij waa maalinta muslimiintu ay joogaan Carafa waa maalinta ugu khayrka badan ayaamaha beritana waa ciiddii ciid ul Adxa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan gaar ahaan dadka reer Soomaaliland dalka gudihiisa iyo dibadiisaba waxaa talaba munaasabadan awgeed halkan ka salaamayaa madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne xigeenka iyo marwooyinka qaranka iyo dhammaan madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ciidan ciideeda inagu gaarsiiyo nabadqab iyo balaaro iyo bashbash iyo barwaaqo
برتو وعيدي عيد الأضحى مناسبة عيدة اللي سوهم بريئيو دي تسلام في أيام فريسة واللي سود عيو ما أنت نوح الكتير رام ما أنت أيامها هو خير كبرناي وآخ ما أنت مسلمين تيجودين بوست عرفة أنتوا ذكرنا للسنيين الصومعة ما أنت عص وآخ ما أنت هو خير كبرنا أيامها مناسبة عيدة هي هم بريئة المسلمين تيجي ما ده حد الدولة ده ما كان يدعك يقول بو وحنا شعل هاي إن كيف فايدشتو دورة ريموت أنا أنت هو الرئيسة مناسبة ده عيدة هذه شهر حدا أنا بلي يرضو إن تلقي سبحان ودبتوين بدنا إكرد عن هذاي تاي بدة يهذاي تاي قاديت كل وصفر ودبتوين كي مادان يهذاي تاي وحيابو أنا دقن كين يدين تين وانا وقولين ودنا يرضو إن ما دي هبلوين تيسرع عن إذا بدو سبحان يعني وحن كوعدي يا دنا يرضو كنت إنا كوع أنتو كان رقم مدا عصو بناي النفوه دناني مهلك قليل إن جذهان نبتقولي ده إلا إيراديو والدين تناي آدي يا دوفي وشينا لنا عفوت كوا يرير وقتي هذا جيد سحمد الوجهه لما يكوا واوي ويجي لفتو نفتو اللي بعتوه يسوع قاسي يا دماشات كعيدنا ولفوا قالوا أنت أمرك كجذبو يعني واحد قدر يا واحد شرا رنتي قرن كني سومالي الآن وقرن رنتي تعبق قلي دوري لا تنسن ضد بين دول هاي عدد فرابضان بين الآن هاي وأنت علي إن بتقول يدي إن يخرج مركين يهيك سجى أيام قصة عن أيام في الكرة، وحندوني يا دل يرضى، أيوه الرجال ورباهنتو، ويقول حكتو دل يرضى السوشيال ميديا استعمالها، إن أكف وقعتان، أدنو وقف وجناتان، إن أدفع فيسان، أما أدق بيسان، وركها عدو قليل دقة قوة قرني مدينة يأمن جينا يجري تام في سومالا ما يستعمله وحب بدني وفسد هذا. هذا الله ملك الله لك سوحك تيو عن سريرة تون الحين أي هذه شر وصيدت أي سوء من توريان ورنتي على ذلك يسوع هذا الله قرني مدينة إن دعوة قوة أيتك آخر ساعة تبعنا دليل ما أي برهة بشيء يسوع قد بني يسوع عدو فربضان بين الله النهاي تد بضان بقى حملنا بتقول يدين أي نهاي صنع رنتي كنا على أن نقرن كنا نقول كنت عبق علي يهرمك أي بسنة إنه مدائر نوح نصبك تلفزيون كبداعس 24 تيفي هرقيسة وصيرك عيارها الصومالي لان ايا مانتاكو وريتشيه قدوميها قبل كتوك دير روغا عقارانو اللوكو طالقالي قرون كالم سي استاديون سيدو فافاهين تاوركن بغالة دبرعي نوغاق صدري وريا محمد سعيد قاحنوب وصيرك وسارة عيارها الصومالي لان بوس مرا محمد ايا مانتاس رسمي يوغو وريتشيه قدوميها قبل كتوك دير روغا عقارانو اللوكو طالقالي قرون كالم سي امغالة دبرعو ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay isu duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer wasiirkii hore cadaaladda ee Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha waxana hadaladoodii kamid aha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hadoonahay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer maantana waxaan loo tahay magacyo maamuus weyn baan loo tahay ee gobolka Togdheer roogii cagaarna inta badal la sugeeyay maanta gobolka Togdheer lagu wareeg doono ilaahay hortaagin yihiin ducooyinka la aqbalo inaga lahayn oo aqbalo waa maalin barakeysan ay kuna soo beegantay maanta inay burcuna sibu yeelato dhalinyaradii madaxdeedu halkan ku dhann in loo dhigo garoonkii loona qurxiyo runtii waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay wasiirka wasaaradda iyo gudoomiyaha gobolka iyo madaxda isidu ahba uma baahna in la yiraahdo waa sida horteenay taala alxamdulillah baa caalamiin caasimadii labaad weeyaan ciyaaraha burco kaalinta koowaad bay ka ahaan jireen wax walba markay bootada noqoto orodada noqoto kubada noqoto baaska noqotay ordodaba marka waxa weeyaan de magac bay lahayd caasimada labaad ahayd rag ku suntan ciyaartoy qaran iyo ay ka soo bixi jiray hays deganina waa ciyaaru waa tartan tartanka oo gobol oo sharafno ah inaan halkan ku wareejino anagoo kala wareegnay shirkadii keentay rooga loo dhigayo alamsa stadium gobolka Togdheer qalab ka soo kala duwan oo dhameystiran baan kala wareegnay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa ku wareejin doona wada saabka gobolka waa tii hore loo lahaa gobolka meel roogiisi iyo lama dhigin iyo halku yaalaa maanta waa taa saxaafadina waa arkaysaa reer burco dhan iyo gobolka Togdheerna waa ogyihiin wasaaraduna waxay u maqan tahay inay horumariso dhalinyarada ciyaaraha inay garoonka Alamse ee caasimada labaad ku yaalaan oo noqdo garoon international oo ciyaaraha lagu qabto oo qurux badan
geesta kala waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer isagoo halkaas ku la wareegay roo gacagaaran ee lagu talagalay garoonka LMC ee magaalada Burco inaynu halkan kaga wareegno wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Master Boosmire ee agabkii ama roogii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo lagu talagalay in la dhigo garoonka LMC Stadium aad baan ugu mahadnaqay wasiirka sidoo uga soo jawaabay runtii een codsiga aanu ka codsanay markuu een ciil fuuqay isagoo muddo badan howlanabeed halkaa u joogay ee aanu ka codsanay inaanu laba cisho naga maqlan ee uu lagu soo noqdo oo uu roogi sida ugu dhaqsaha badan uu noogu wareejiyo oo shirkadii maartay gacanta ku haysay uu ugala soo wareega naga noogu wareejiyo ee waxaan ka runtii maanta halkan idin ka sheegayaa in rooga sida ugu dhaqsaha badan leh biidillaahi baari loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono oo aanay maartay wax dib u dhacahi een sidii wareejintiisa ay dib u dhac ugu yimi aanay maartay dhigistiisa wax dib u dhac ugu yimanaya aanay ugu jirin oo sida dhaqsaha aan maartay loo dhigayo ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland Boos Mire Maxamed roogan ku soo taabtay muddo dheer haysay inaba yaro dhalinyaro oo reer Burca baahiyay muddo badan oo fur badan ka galay aad ugu ma taageerin laakiin waa ugu maagay maamul xagaagaysan ba halka ba lahaa waa inba yaro dhalinyaro oo ilaalay qolada saxafada sheegaya ee waxaan igala jooga jaab aan ka gan jooga dabadeedna waa inaan nimankii tiraahdaan waa baraale ahaa inta burci ku hayeen iyaga xafiday saas uu nagu soo gaaray maanta waa inaga la wareegnay siyaasadan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka mid ah saas la midii ku sheegay dhiirigelinta way ka go'an tahay dhalinyarada iyo isboortigu maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga badda cas 24 tv burco waxa deegaanka caarisa lagu soo gabagabeeyey shir nabadeed uga socday beelaha dega gobollada sool iyo mudug faahfaahinta warkaasina waxa inoo haya wariye khadar maxamed cabdi waxa deegaanka caariska shir iskugu yimi ergooyi ka kala yimi magaalooyinka gubburka cagaare togoorogo qoriray magacnay meegaagla iyo caariska waxay ka koomlaayeen gudiyada magaalooyinka iyo xoolo dhaqatada khaasatan geelida oo ah kuwa markasta jabiya nabadda si xal looga heli lahaa waxaa laga wada hadlay waxyaabaha buri kara nabadda lagu kala gaaray magaalooyinka meegaagla iyo saxdheer iyo intii ka dambeysay waxyaabihii dhacay ugu dambeyntiina waxaa qodobba laga soo saaray shirkii shir jaraa'id oo ku daba socday shirarkii hore nabadaynta beesha Umar Maxamed iyo Bahar Rasmi wuxuu kaga duwanaa geerjirayaasha baan u qabanay waa markii koowaad baan u maranayaa oo geerjir caalamka Leicester isugu keeno la shiriyo dantooda iyo aayahooda ay ka wada hadlaan sida jumar aanu baarnay labada beelood caqabadaha ugu faraha badan waxyaalaha keenaya conference-ka ama stilka ama buuqa markii aanu raadinay wuxuu noqday geerjir geela iyo geerjiraha wata oo aan xad lahayn kala shaki asho marba sabarkay doonta aada waxyaalaha noocaasa bacdi markaa waxaan ugu kalifay markaa inaan isugu yeedhno geerjiraha oo shirino oo iyagu ay samaystaan aayahooda iyo sidai ay wada noolaan lahaayeen iyo xadkii ay ku wada noolaan lahaayeen haddii xad samaysanayaan iyo haddii wada daaqayaan iyo haddii kala daaqayaanba iyagu inay soo saaraan maadaama aan dadkii kale ishayn dhibaatayn dhexoolin warabna kale usan jirin baramarka ugu soo aroray geerjiraha iyo geela sidii ay xad u samaysan lahaayeen nabadgelyada wada daaqi lahaayeen kaashooda baagda kala haysan lahaayeen qashinta wada daaqi lahaayeen baagda kala ceshan lahaayeen deegaan ahaan u wada noolaan lahaayeen sidii ay isku ahaayeen u wada ciyaari jirin wada ciyaaraan geelashoodana isku ay u kala carruusan lahaayeen nimada ugu weyn taasay ahayd waanu isla fahanay wareegii koowaad halkaas uu ugu dhamaaday waxaana kasoo baxay in nabadgelyada la ilaasho geerjiruhu geel ay kala xulan karaan geelu wada daaqi karo baadida la isku celiyo siyaabihii ay ugu kala rugmay jiray u kala rugmado inahaas ka soo baxday waxaan shir ku qabannay cagaare cariska cagaare shirkii ugu horreeyay shirka geeljiraha la yiraahdo iyo umad kale oo badan oo guddiga ka mid yahay waa lagu wada hadlay waa lagu heshiiyey si wanaagsan baa loo isugu fahmay nabadgelyo ka muuqata waa la isugu duceeyey nabadgelyada in la sii wado oo meesha caqabad ku leedahayba la toosiyaana la isku afgartay qodobada ka soo baxay waxa weeye kow wixii nabadda jabinaya
in laga hortago in la raaco nabada oo meesha kale xisantahay laga toosiyo xooluhu hadii ay dib keenayaan in la kala cisho haday heshiis yihiin nabada daaqaan in magaalada mid bulshada lagu qabto magaalo kasta la tago la isdhex maro wax dhiba aysan jirinin deegaamada Cumar Maxamuud iyo Kabaxar Samaba ka dhici jiray kamida si wacan oo guule oo wanaagsan buu ku dhamaaday waxaanu ku heshiinay annagoo guddidii labada beelood iyo beelihii iyo isinkii iyo dhammaantood waan wada joogno waxaanu ku heshiinay nabadda in la hirgeliyo in si qurux badan oo nidaamsan aanu ku dhaqano oo ku dhammayno waxay ka wadaa wixii danta ugu jiray oo qaab nabadeeda say codbixinteeda ku siiyeen been isla qaateen sawna hadda boqolka boqol meel fiican buu noo marayaa sidaas oo waxaan sii jeclay waliba saay si kasta xawli badan loo sii shaqeeyo caaban shirka geeljiraha shirka geeljiraha sidaad ogtihiin waxaa dhalay shirkii guddidii ka horreysay ee ahayd guddidii nabadeynta kii guddida nabadeyntana waxaa dhalay kii hore ee isimada waa muhiim marka intaa ka taaka la qaado oo ay xubnuhu iyagoo kala soocan uu shirba shir dhalo shirkaas afkarad baa ka dhacay wanaagsan waxaa la isla qaatay xoolaha iyo deegaamada wixii dhib keenaya in la kala celiyo wixii markaa isku xasilana nabadgelyada sidooda lagu ilaaliyo labadeeda dhinacba waa soo dhaweynay wixii la dareemayo inay fansas iyo dhibaato keenayaan waxaa la kala ballan qaaday in la kala hagaajiyo la kala nidaamiyo wixii nabadgelyo iyo wanaag ku wada daaqayana in la sii taakiidiyo baa la isla qaatay oo ku magacaaban shirka geeljiraha arrintaas oo sida si ugu fiican la isugu afgartay nabadgelyo iyo soo dhoweyn iyo gogol nabadeed iyo boqolkiiba boqol mid aad loo mahadiyey shirkaasoo ah waxaana lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Aris waxaana loo qabtay labada beelood deriska ee wax kala gaadheen si nabadgelyo ah geeljiraha iyo xoolo dhaqatada inay si nabadgelyo ah xoolahooda u kala cashadaan muslimiinta badan isugu timid xoolo dhaqatadu isugu timid labada beelood oo Bahar Sayn Cuur Maxamuud ay isugu yimaadeen waan soo dhaweynaynaa waa shir wanaagsan aad iyo aad u qiimo badan raalli baan ka nahay xuduntiisa iyo asaaskiisa iyo udubdhexaadkiisu waa nabad allaha noo hirgelimahad celinna dhammaantiin khayr allah idi siiyo casumaddan iyo gogashan aad dhigteen waajibaadkeeda iyo xasanaadkeeda allah idi siiyo aad baad mahadsantiin mahadcelintan baan hogaamiye musharax taallo oo xildhibaanka ah insha allahu tacala waxaan u leenahay isagana allah ku guuleeyo ninkaas waa nin soo shaqeeyey waftidaayo nabadaynta labada beelood waa markii lixaad iyo markii toddobaad oo hawsha gacanta ku hayo isagayo ciddii la waday waa kusoo dhaweynaynaa waana ugu ducaynaynaa waana la shaqaynaynaa ciddii nabadda ka shaqaynaysa ninkaas hormuudka u yahay ciddii la midaba mahadle waxaan u mahadnaqaynaa oo kale cabdikariin cabdicasiis xaaji cabdi garaad kuna magac dheer taallo ahna xildhibaanka musharaxa waxa weeye dowladda Puntland kaasoo run ahaantii door weyn ka qaatay arrimaha nabadda ee labadan beelood sida Cumar Maxamuud iyo Bahar Same ilaa haddana ku hawlan waxa weeye shirar badan iyo waxa weeye jaanisiyo badan iyo magaranaysay isimaatin badan iyo meeting badanna ka sameeyey waxaan leenahay isaga iyo intii arrintaa ku garab taagan ee kula shaqeynaysaba waxa weeye ilaahay khayr iyo magaranaysay ajar iyo xasanaad Khadar Maxamed Abdi Badaas 24 TV Allah subhanahu taawadayaal waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan isxasilaadii xildhibaan Naasir Cali Shire warbixintaasina waxaa soo koobaya isla maraantaan inooga soo jeedinaya wariye Axmed Koobi golaha wakiilada maanta ka shaqeeya waddanka Soomaaliland waxay sameysmeen doorashadii baarlamaanka Soomaaliland ee sanadkii 2005 intaas waxaa dheer in golahan uu ka kooban yahay 28 xubnood kuwaasi oo kasoo kala jeeda gobolada waddanka oo dhan waana dhidba ka kooban 28 ka xubnood oo ahaa kuwii laga dugsan lahaa dhaxanta dhadada dhaqaale xumeed dul hoganaysa dad iska dhibaataysan dayal ma aha in laga doodo arrimo dhigaal u ah masiirka ummadda oo gacanta looga dhiibay dad aan weli dhabada tooska ku ridin danaha shacabiga baahan balse
waxay taasi ka dhigantay nin dhargay dhuglaa madaxweena muuse biixi cabdi waxa uu dadaal lama filaana geliyay inuu soo celiyo adeegyada bulshada oo uu bilaabay horaantoodii waxaana taasi walaac baan gelisay shirkada iyo ganacsato iyagu ku koora xirmaha adeegyada bulshada kuwaasi oo aan weli gacanta ugu jirin dowladda oo ay ka mid yihiin xarunta kalluunka berbere naagfiista leydharka berbere iyo hargeysa daabacadda liisanka baabuurta iyo bileedhada lambarada baabuurta daabacadda buugaagta iyo kuwa kale golaha wakiilada oo akanka mas-uulka ilaalinta dabagalka hantida qaranka ayaa sameeyey guddi hoosaad ku taxalluqda arrimahaasi balse xidhiidh dhow la ganacsatada taasi aad ku caddaynayso markii muddo yar ka hor guddoomiyihii guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu uu soo bandhigay musuq maasuq la xidhiidha miisaaniyad sannadeedkii 2016 kaasi oo meelo badan taabanaya balse arrinkaasi ayaa noqday juqajuqan iyo jufo ku soo noqotay naasir cali shire oo xilli ka dambaysay kuna beegnayd maanta xilkiisii hawada ka baaday iyo xidigaha lagana xayuubshay guddoomiyenimadii guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka iyadoo dadka qaarkoodna ay qabaan warbixintii uu soo saaray guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranku in ahayd mid ku wajahan hal deegaan iyadoo dadka qaarkoodna ay qabaan warbixintii uu soo saaray guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu inay ku wajahanayd shirkado ganacsato siyaasiyiin iyagu ka soo wada jeeda hal deegaan waxaanay taasi markii dambe ay cabsi ba'an ku abuurtay naasir cali shire oo maanta lagu soo warramayo inuu waddanka uga bixi doono si degdeg ah cabsi soo wajahday awgeed xagalkuboobka xoolaha masaakiinta waxaa jira dad si gaara ugu xamaasha hantida dowladda oo ay wakiiladu xuskooda ku hayaan marxaladda ku xeera shacab balse guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan mar u qol u soo xidhay suxufiyiin si qaasa ula shaqaysa si uu u raalligeliyo mid ka mid a shirkadaha somalilan ayaa waxaa ku duugnay xaqiiqeydka la saarayo iyo xogaal ka qarsoon dadka islamarkaasina aan loo soo bandhigayn waana siday qabaan qaar ka tirsan wariyayaasha iyo suxufiyiinta somalilan hanti dhowraha guud ee qaranka iyo xisaabiyaha guud ee dowladda ayaan ilaa haatan lahayn oo ay ku beegnayn inay hogga ka soo saaraan musuq ay dhowaan soo saareen guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada hayaanka iyo baadhitaanka horumarka laga gaadhayo musuqa ayaa u ekaaday somalilan mid hagaas baani uu haysto iyadoo weli maxakamadda aan la horkeenin cid musuq ku kacday oo islamarkaasina ay u eegtay inay hiil ka helayaan golaha wakiilada iyo shirgudoonka golaha wakiilada oon iyagu weli caddayma buuxin tusin warbaahinta kala duwan ee somalilan ee ay ka difaaceen ciddii lagu soo eedeeyey musuqa ee warbixintii ay soo saareen golaha wakiilada somalilan caqliga maanka caadka iyo caydhinka iyo bisaylka kala saara waxa uu raadinayaa halkay ku dambaysay warbixintii guddi hoosaadku oo ay soo saareen oo u maxakamadeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ugu dambayntiina dadyo kala duwan ayaa waxay ka cabsi qabeen ammaanka naasir cali shire oo iminka haatan uu ku sugan yahay walaac baani isku soo wada xooriyo naasir xaaji cali shire ayaa maanta loo bedelay xubin ka mida guddida howlaha guud iyo gaadiidka balse waxaa xusitaan mudane naasir cali shire oo arrinkaasi ka biyadiiday islamarkaasina uu sheegay inaanu xilka ka qaadin guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan mudane baashe maxamed faarax أحمد محمد محمود أحمد كوبي تلفيش كبض عس 24 مقالة دهر قيسا ودن كستدد كوكو داقن وحي لين داقن وقارا كوا صوبة دنا اي كو داي هان تا اسلام مركاسينا وكو قطو ما داقن كا اي هايستا دين تا يا ميسينا ما اي هايستا وحي چرو ودما اي كو نولين داد كلا دينا كلا داقنا كلا هب داقن اسلام مركاسينا لفتر كو ويسلا يابا هذا ودا ودو وحن هلكن كو قسو قد بين دونا داقا ما داورا وحكو وقو لياب كبادان داقا ما دا عالم كا كتشرا اي دان كا قروكا daawada halkan waa jasiiradda Greenland oo qoyga dalka Mareykanka dadka ku nool baadiyaha jasiiradani waxay leeyihiin dhaqan mucjisa kaasoo ah ninku habeenka arooska uu sameeyo inuu haweeneyda u guursanayo timaha soo jiida ilaa uu geeyo guriga ay ku guursanayo iyadoo ay dadku goob joog yihiin isla markaasina ay xaadir yihiin deegaanka bicha ee dalka Hindiya waxaa ka jira dhaqan ah inuu haweenada ay guursan karaan dhowr nin ilaa 5 iyo wixii ka badan waa soo saaxiib ama walaal ah waxaana dhaqankoodu dhigayaa in haweenada guursan karaan dhowr rag marka ay ku heshiyaan iskuna waafaqaan xilliyada ay la kulmayaan ubadka ay dhashay ka ugu horeeya waxaa loogu magacdarayaa ragga ka weyn ka ku xigana waxaa loogu magacdarayaa amaba lagu magacaabayaa ragga ka ku xiga waana dhaqan ku qotoma diinta ay aaminsan yihiin muranna kama imaado arrinkaasi daawada kuwan waa qabiil soomaal lagu magacaabo oo ku nool dalka Ethiopia waxay caan ku yihiin inay dalooliyaan diminta hoose ee afka ee qofka haweenka ah kadibna la geliyo caag markastoo ay kortana waxaa la gelinayaa caag caagi ka weyn waxaana dhaqankoodu uu dhigayaa waana dhaqankooda guurkoodana waxaa shuruudu inay haweenada ilkaha hoose maran tahay caagaasina diminta ugu jiro
dhanka meherkana gabadhba gabadh ay ka dilaacay dibinta hoose weyn tahay ayaa ay ka lacag badan tahay. Dawadalkuwan waa qabiil lagu magacaabo Chali oo dalka Suudaana. Qaraacistu waa dhaqan ay qabatimeen dadka xilliyadii hore, sidaana ay u qaateen jiilalkii ka dambeeyey. Waxaana caado u ah intaan la isku meherin wiilka iyo gabadha in wiilka la keeno fagaaro ay ka soo xaadirayaan labada qoys, waa qoyska inanka iyo qoyska inantee, kadibna ay soo qaataan jeedal aabaha iyo hooyada dhalay gabadhu, isla markaasina ay la dhacaan wiilka haddii uu muujiyo waxaanuna la siin maayo gabadhaasi. Anison, koonfurta dalka Mareykanka, dad ugu dhaqan dhaqankooda ayaa waxa uu yahay in ninku uu xado 7 habeen ka hor digaagga ugu badan ee uu ka heli karo deegaanka uu ku nool yahay, kadibna uu kariyo, isla markaasina uu cuno madaxa digaaggaasi. Lugaha digaaggaasina waxa uu ku hor daadinayaa ama waa ku kor daadinayaa sariirta ay seexanayso gabadha uu soo guursan doonaa. Dalka Isbootlaan waxaa ka mid ah dhaqamada mucjisada ee ka jira in aroosada la dul suro ama lagu tuuro amaba lagu daadiyo wax kasta oo uraya sida qashinka iyo cuntooyinka xumaaday, kadibna lagu soo wareejiyo magaalada oo dhan maalintaasi. Dalka Shiinaha waxaa ka jira dhaqan la yaablo ah inay gabadha la aroosaya oydo muddo bila, waana dhaqan cajab leh oo muhiimad gooni iyaga ugu fadhiya. 15 maalmood ka bacdi waxaa gabadhaasi oohinta ku daraysaa iyada hooyadeed, 15 maalmood ka bacdina waxaa oohinta ku daraysaa gabadha ayeydeed, ilaa dhammaadka bisha ay wada ooyaan haweenka jooga gurigaasi iyadoo ay u hambalyeynayaan gabadha la guursanayo. Daawada halkani waa Maratania. Gabdhuhu waxay jecel yihiin inay caata ahaadaan marka la aroosayo, balse arrinku sidaasi waa uu ka duwan yahay. Oo ragga ku nool Maratania waxay jecel yihiin dumarka buurbuuran, waxaana guursadaan oo keliya dumarka buurbuuran, mana guursanaan wax dhuuban. Taasina waxa ay kaliftay in dhammaan dumarku ay isbuurnayaan oo ay noqdaan kuwa buurbuuran. Daawada xafilayaan arrinkani si weyn ula yaabteen, balse waxaanay la yaabiyo mucjiso midna ku ahayn dadka iyo sidoo kale wadamada dhaqamadani ka jira. Wakhadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, Muqbahiye Caalamiga Badda 24 TV. Wararka kale ee na soo gaadhayna waxaa ka mid ah: Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu heliyo Shananka Ciidamada Asuubta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Barasaabka Gobolka Gabadhe, Maayarka Degmada Gabadhe iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda Hawlaha Guud iyo Guuriyeynta ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha wajiga koowaad ee jeelka ama xabsiga Gabadhe. Jeelkan ayaa waxaa ku jira maxaabiis badan sida ay sheegeen mas'uuliyiinta halka ka hadashay, waxaana ka mid ahaa hadalladooda sida tan: Maanta waxaa inoo sharafa inaynu maanta dhagax dhigayno jeelkii Gabadhe dhismihiisii, in la bilaabo dhismayaashii maxaabiistu gelisay. Waxaa maalgelinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhisaynka waxaa soo sameeyay injineerada wasaaradda Hawlaha Guud, kadib waxaa loo gudbiyey hay'adda qandaraasaadka qaranka oo loogu tartamay. Tartanka waxaa ka qayb qaatay 33 shirkadood oo muwaadiniin ah, waxaana ku guuleystay shirkadda Xaaji Muuse oo maanta bilaabi doonta dhismahan. Waxaa sharaf weyn noo ah in la dhagax dhigayo oo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dhagax dhigayo wejigii koowaad ee jeelka, ballaarinta jeelka degmada Gabadhe ama gobolka Gabadhe. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ee mashruucan qiimaha leh ee gobolka maanta loo dhagax dhigayo. Waxaanu jecel lahaa inaan aad ugu hambalyeyno shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah shirkad head officekeedu yahay Gabadhe, dowladda hoosena la shaqeysa oo ka warqabtaan mashruuca qiimaha weyn leh ee Bridge-ka inay tahay shirkaddii dhistay. Anagoo marka horeba ku kalsoonayn tartanka ka qayb gashay, waa ku hambalyeynaa runtii. Waxaananu wasiir idin mahad furanaa inay shirkaddaasi si wadaniyad leh oo la xejecla ku jirto ay dhismaha u fulin doonto saan horeba uga soo aragnay. Haddii loo helay, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa wasiirka iyo taliyaha hawsha ay ka howlgaleen iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in jeerkan la ballaariyo qorshihiisana lagu daro miisaaniyadda sanadkan 2018-ka, inta ka dhimana lagu daro miisaaniyadda 2019-ka. Waa soo dhaweynaynaa shirkaddan qandaraaska qaadatayna waa shirkad runtii aanu ku kalsoonahay in ay intay qandaraaska ku qaadatay mooyaane ay ku dari doonto intii mas-uuliyadeeda intii gobolku uga baahnaa. Farxad gaar ah baa noo tahay anaguna aad baan magtaana u soo dhaweyn. Maanta waxaa horta noo sharafa
أنا كجمهورية سومالان هان أم بحس بكل مية قدر كشناد تستمرين سواء كشرتي إلا هرمري حبسية ما أنت واحد وشوقنا إن هرمرين تي بلارين تي حبسية قبيلي حبسكنا أسوي شيئا مسؤولين تيجوا رسالة حلبة إنه هي حبس هالبولة وحنا هالبولة وهي أنا كوسارة عدالة إذا سلبها نذبا الحوية تمرك جمهورية سومالا أنت وجو بدنها كان على وحدة وسائر دهولة جودنا كم مونتر كرين دون تها إنه إيد سمايا إنه صبر كو أكاشيو العتيل لجلية أولير ديبي أو كو جولستي إنه سي وو دك مدونا أبو هو أكاشين دونا وكو أنشنا ردي إن إن دهولة جود وحن وحن هو إلى علينا إن دتك يدل خبر حيوجي سي أنا هو إلى علنا ما كان ما أنتو حن هو يمني إن أنا رجع حدقنا كوسائر دهان كسبها هاتي وحن هو بارا إن لو بعنا إن لبلاري حبسك قبله وبدأ تلفيش كبد عس قبله حفلات هر سال لوس و گاسیبه و حلقه کلوره گیه برا ساب کعصب اگوبل کسال عبدالرشید حسین عبدالله گرگار اونا کوره چریه برا ساب کوچین که آنها کسیمه برا ساب کایا من تکه داده هول کچام عدلگان و حنا کساق قیب کل مذاح کساعت حکومت سوبریلال مایرک دکمه الله سانات برا ساب کعوبل که حیص با تریه قیب تبریس ک تریه قیب تمرتنی اگوبل کسال استماع قلب شد عقبه ذکر دوان آیا کس عقب قشیح الورچینتان آن قل استح الورچینتی گو هر سرایشان نوع دو کرا او بر ساب کوکل ورگو حلق قدومی نما اگبل کسال یادار دنبال مسولیت کس عقب قشیح الورچینت بر ساب کعصب اگبل کسال علا در دارمان بر ساب کعصب عبدالرشید حسین عبدالله بلدنی وحیمتا دلودگی وکل وریچین تا برا ساب کی هوره یا برا ساب کا عصب لوسو مگاهی مرکه وگو هر رئیسا آن وارن بايو برا ساب کا این حسین عرب واکسورد وینی نه واکسورد وینی نه سومالی و حکومت ما مهذاری نگورگی سالگوما صورو واکات خود علتی و حالا گو ور همیان یه وحک بدن با حقوق عالبادو تو وات کو رئیسا مقاله دو افرت کانه یه بدیه یه ملکس کودن علاقه بخو، ایلا گم بره، ایلا میش تو کرک و کوگارتی، ایلا کلاپای، ایلا میش لیره ها آدایی، ایلا هود، ایلا نوگل مل بنان ماله، بل این تازه وحکل نوکمان. وحانو كاعد سنينا إن النوغو تنتو ستقدومي إن مغالدو بيهشو بيهي عبدوين هشو وحان سلام يا مدحوينها سوماليان موسى بيح عبدي وحان لاهي مدحوينه وحرادنا وضيو وحان امكهد يا إيروكوبا وأح أهمية علاه ده يا معلش كعلاه ده مسؤولية لغة أمة نبغى عليه الصلاة والسلام حديث حفلة ده هل كان ما أنت وحاي سقيمي لبنتي قبل كسال أردن عقاشي وويني سوتشرين كهيد جرات كي ما أنت وحوي حفلة قيمة بنويين هل كان حكوسه ما أنت حكوا رجلينا إن شاء الله سيهين تحكان سيهين كسبها قدوميها قبل كعبدالرشيد حسين عبدالله هدانو نهي مدحة الدقمدة يقولها الدقينك سوى عبان كورش غيرنا لاماها كليد دولدي هالك فرديانا قدوميها عصب يودوان سوامك عابي مدحوينها سومان لان عبدالرشيد حسين عرب وحال قدوشان لبقاني صبرا عليه الصلاة والسلام وحال كان مباشرة نسوقنمي واحد وأشنتين وحوية الو مظلوا كل ورقة يقدم يا صل عبد الرشيد وسام عبد الله وكل ورقة حلك يقدم يا قبل كسول هذه أتباع نقوم هذا علينا يا لما عند وينها قبل كسول مدة إن شو قصة إلى شقيين أشرف طلع كرامة له إن شو قو يقصي ونعكسني سودوي أو احترامي أو يحاولوا بعضا يقانسي إلى قبته إلهي من غير قبائل نقدو خلاص دي هراء يجنا كاركود ها
xashkii ka qayb galayna deegaan kale waa joogaayo gudoomiye horun baa bara saabkin baa la bedelay say la tahay isna xashkii buu joogaayo isna ilaahay ha ka aqbalo Soomaali waxay ku maamada midhaan waxa la caanaha fiirsi loo oran iyo feehadana fiiro loo oran waa kula fogaataa waxa way horta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland amniga masuul bay ka yihiin gabagabadii ilaahay baa ma hayno u diri waxaan rabaa inaan si gaar ah intaan kalmadeena galno xuso hormuudka iyo hawlwadeenada dhammaan bahda jaamacadda Lugaal soo dhaweynta quruxda badan doorka ay ku leeyihiin had iyo goor dhismaha gobolka iyo hawsha ay bulshada u hayaan ka sii koo aqoonta maamulka kale iyo talada waxaan fahmaa khas igu waajib inaan xuso hawlihii nabadgelyada oo muddo dheer gobolka ka taagnaa qaybta ay ka qaateen ilaa xad dadka si isugu keenayeen waxaan dib ku xusi doonaa ballamaha uu shiiqu sheegayay waa goojoog baan ka ahaa iyo bal wixii dowladda ama horey uga gashay ama xukuumadda hadda jirta u qabtay intaa dib baan insha Allah kaga dari doonaa kelmadeeda cadooda waqtigii ilaa inuu nagu soodayaasha waa mid aan ogeyn iyo siyaasad iyo bulsho isku xidhan horumar iyo mashaariic ummada loo qaban karo labada kale midna hadda kuma raagi karo waxaan ugu raagi karnaa wax garadka gobolka inta badan kelmadahaygu waxaa ku jiray haddii ciidanka dalka joogiinka Soomaaliland la idin keeno asayen idinka ibaan nabadgelyada ilaalinteedu qadar maxamed cabdi badda 24 tv laasanood daawadayaal intaasi waxay noogu dhawr waxaan idin ka haynay geyga Soomaalida degtay iyo guud ahaan caalamka warkana waxay la socodsiinaysaa aniga ahna khair doona tan inta aan ku kulmi doono warka xiga waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh